xubno dhalinyaro oo sheegay inay ka soo diga rogteen xisbiga muxaafidka ee kulmiye ayaa waxay ku soo biireen xisbiga mucaaridka ee wadani oo gobolka daadmareer, waxaana halkaa ka hadlay xubno ku hadlay afkii dhalinyaradaasi ku soo biirtay xisbiga, iyadoo dhankoodana ay dhalinyaradaasi soo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee wadani oo gobolka daadmareer. Anagoo ah dhalinyarada kasoo diga rogtay xisbiga kulmiye, waxaan soo diga rogtay xisbiga isbeddeldoonka ah ee wadani, halkaas oo aanu ku aragnay inaan aya lahayn xisbiga kulmiye. Waxaanu soo diga rognay xisbiga isbeddeldoonka ee wadani. Haddaan waxa dhalinyaradaeda soo diga rogtay, waxaanu kolley idinku waa xukuumad qabtaynaasamayn kartaan ma jirteen. Maanta waxaanu u baahannahay gobolka daadmeer isbeddel buu u baahan yahay. Markaan aragno wax qabad la'aanta ka jirta gobolka daadmeer, waa xukuumadda sidii ay 7 sano waxba u qaban. Samirintaa ka badan 7 sano ka badan aana sugi karin xukuumadda sidii ay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay intaas oo dhalinyaro ah oo maanta halkan garatay inay isbeddelka la doonayo ee xisbiga uu doonayo oo sharaf leh oo mutacallimiin leh oo da'doodu yar tahay oo ah garab ka uu xisbiga wadani ka tuulo ay ku soo biiraan maanta xisbiga wadani. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinay. Waxaa intaa dheer, sidaynu ognahay, waxaynu maanta u baahannahay isbeddel siyaasadeed, isbeddel waxqabad, isbeddel waxbarasho, isbeddel biyood, isbeddel waddooyin, isbeddel horumar oo ka dhaca Jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaanteedba. Sidaa awgeed, maadaama atiin maskax cusub oo maanta garatay mustaqbalka gobolka daadmareer iyo mustaqbalka dhalinyaro ahaan iyo mustaqbalka xisbigaba aa isla garateen inaan maanta ku soo biirtaan xisbiga mucaaridka ee wadani, aad iyo aad baan idinku soo dhoweynaynaa.